حلي بانك ترسن بارلمان كدولت قبلات كهير شبالة ايا وحا اي بوغدين ديگان هوسيما ده مغالة ده جوهاري عاصمة ده هير شبالة كواس ولغا ساري ده غالما ياشا الشبابا ديگان ده نو انت بدن كو تيسن جين كوبيغا شبالة ايا وحا كو سوغن عيدن كحوغ دل كسوماليا ديو كوا دي بحورين تا ديگان كواس وقولك غارين الشباب اي كساران ديگان ده سي حلي بانك ده هير شبالة كترسن ديگان ده اي بوغدين وحا كمي ده ها حواد لي halkaas ay warbaahinta kula hadleen iyagoo sheegay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka lagu jiro al-shabaab lana sii laba jabaari doono xildhibaan Umar Maxamed Umar Umar Gaabo iyo xildhibaan Yusuf Karani oo ka mid ah xildhibaanadan halkaas booqday ayaa warbaahinta kula hadlay waxa ayna sheegeen in la sii laba jabaari doono dagaalka la iskuna furi doono Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo hadda qayb ka mid ah ay kaga sugan yihiin al-shabaab hawl kormeer aan ku soo sameeynay ee deegaanka Xawaadley qaybiisa kala duwan ee hawlaha soo ku saabsanaa xaaladda amni ee ka jirta deegaanka anagoo kormeernay dhowr goobood oo ay ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay degan yihiin iyo qolada Aminsoom ee alxamdulillaah si nabad ah kormeerkeena uu soo dhamaaday waxaan tagnay ilaa ee boondadii Xawaadley iyo ee dawladdii qaybinaysay jamaaca Misra alxamdulillaah kormeerkeena sidii loogu talagalay ayuu ku soo dhamaaday alxamdulillaah ilaa baa mahad iskale suurtageliyay in lagu xoreeyo qawaarijta deegaankan Xawaadley iyo tuulooyinka u dhow inta dhiman waxaan rajaynaynaa hadduu ilaah yiraahdo si wada jir ah isbuuc soo socda ama isbuucan lagu guda jiro inaan looga howlgalo insha allah si wada jir ina loogu xoreeyo dadka jiinka degan qawaarijka caadaysta inay dadkaasi maalkooda iyo naftooda ay caadi ka dhigtaan marka waxaan leenahay shacabka ku dhaqan ee deegaanka Xawaadley ilaa iyo Balcad inay u istaagaan sida isaga dulqaadi lahaayeen qoladaas qawaarijta ah anagana garabkooda ayaan nahay waxaan u nimid halkan waxay tahay inaan ayaga garab siino oo aan ugu kaalmeyna dhan walbay noqoto nafteen iyo maalkeenana waxaan u soo garab istaagnay walaalaheena ku dhaqan jiinkan iyo hareerihiisa gaar ahaan degmadan Balcad in lagu dulqaado cadowgan dulsaaran waxaan rajaynaynaa sida uu dhaqsiyaha badan inay ka kor kacaan yaroon ka soo qabanaynay tuulooyinkan kormeer ku sameynay anaga iyo mas-uuliinta ku abtirsato dowlad goboleedka Hirshabeelle anagoo ka duuleyno u imaanay shaqadaas ku saleysan tahay nimankan cadow ah oo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala aayadiisa Qur'aankan ku been sheeganaayo ku been abuuranaayo oo dadka dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda baneystay ina Ilaahay subxaanahu wa ta'aala u qayshano dadka ina culayska ka hayaan ku dulqaadno waxaan kalaan diyaar u nahay dadkan naayo ku abtirsanaayo jiin ku hubi inaan caw iyo maal naftayna iyo maalkayna u hurno ina dhibaatada dadka ina haysato ka dulqaadno waxayna howlgalkayn oo si yahay Xawaadley ilaa intee Balcad inaan isku furno insha Allah bidnaahi ta'ala ilaah subhanahu wa ta'ala ayaan kaalmo weydiisanaynaa mar dhowna waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda maalmaha soo socda inaan Balcad iyo Xawaadley isku furno Shariif Suuriya Haashi warbaahinta Shabeelle Jowhar.